wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cali Dhuuxo Maxamed oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudiga xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa maanta dhagax dhigay wajiga labaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Garoonka oo ay weli ku socoto hawshii dhismaha wajiga koowaad ayaa waxaa xilligan meel gabagabaha maraya dhismaha wareega derbiga, sidoo kalena dhismaha wajiga labaad ayaa waxaa lagu dhisi doonaa qololka labiska ciyaartoyda, xarunta garsoorka iyo guddiga, sidoo kalena waxaa la dayactiri doonaa musqulaha garoonka. Wasiirka cusub ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa ay rajaynayaan in la gabagabeeyo horumarinta garoonka kubadda cagta degmada Baydhabo oo ugu dambeyntii roog la dhigi doono, sida uu sheegay. Ugu horreyntii Axmed Ali Xasan oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo ayaa ka warbixiyay halka ay marayso dhismaha garoonka kubadda cagta degmada Baydhabo. Eedyadan ka faraxsanna geeka inuuna goobjoog kunaga nawjigi lamaad oo isbartiimada garoonka dhigtay ee stadium ee magaalada Baydhabo la ka dayactiray. Iyadoo wasiirka cusub ee wasaaradda sportska Koonfur Galbeed iyo nay gudoomiyaha degmada iyo wasiirka xagaanka goobjoogni leeng iyo hay'adda IOM iyo gudiga kubadda cagta oo degmada iyo nay state-kaba eedyadan ka faraxsanna insha Allah meel rajayna kulay isbartiimada lanki horaan rooga jiray aragay ee geeki wajigeey la tamay baa la mujiyeed in shalka diisimo saasatan waan bilaaw insha Allah meel rajab badan kulayna bal inay garoonkan nagada garoon oo heer caalami ah nagada oo nagada doon insha Allah garoome oo aan ka hormarsan guud ahaan Soomaaliya inuu nagada rajayn insha Allah oo bilaahir phase 2 gana may buu qololki oo labiska meel raa insha Allah garsoorka ciyaartoyda hoolka shirarka musuqulay walaasi dhanka jaran phase 2 insha Allah phase 3 gana may rajayn oo bilaahir inay roogi macmal ka hayn in la helo oo carpetka la sheena insha Allah may rajayn bal in hormarka inta ku sii bilaarada idan ka faraxsan wasiirka cusub maadaama uu sun geey goobjoog nool ay may buu ka dhawaayna may rajayn bal inuu soo galan ku jeesada may buu meel la sheena meel ku sii fariin inuu soo jeeyo rajayn insha Allah oo bilaar suu wasiir ku heenka maadaama uu wasiir ku heenka horamayn ilroo wasaaradda qayb ku hay bal may rajayn bal insha Allah inay unoona qayb ku noqono hormarkaas ay idan ka faraxsan hadhawaada furto. Abdullahi Ali Watin gudoomiyaha degmada Baydhabo oo isna qayb ka ah dayactirka garoonka kubadda cagta degmada Baydhabo dadaal dheerna soo geliyay ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayso dhismaha isagoona la dardaarmay guud ahaan baahda sportiska degmada Baydhabo. Meedan ka faraxsana mashruuc ay oo in badan la sugaayay may boogeyk may buu in dhagax dhajay lagu soo biye sportiimada magaalada Baydhabo taasoo lama gool la soo reeyay may buu in sheegay gudoomiyaha urur dhalinyarada degmada Baydhabo in sheegay in may buu la dhisay qolol oo may buu dhalinyarada oo bunood dheelas ama may buu garsooraha iyo may buu kana sadaayo waa may buu ahaa walaalaha may buu leeyahay maalmada shan may buu qabsadaayo may buu la dhisay marka baahida may ku kooytay in sheegada bulshada may barreebayd oo may baahay ku kooytay iyo wasaarad may buu dhalinyarada sports may buu ayaa ku kooytay kibaad madal arag may buu sportiin Baydhabo may buu may baahant may buu markii la yiri daba marka may ma hadlaan hay'ada IOM RDS oo may buu iska taxloojiday codsiga may buu bulshada ku kooyay may buu in ay fulid may buu iska taxloojiday may buu aydeed may buu kaga ma hadlaan waan insha Allah may rajaynahay in hadda may buu rajab badan jirto oo dhinaca sportska sports may buu aha way buu hayaa arrimaha bulshada may buu aid may buu hayso muhiimadan ka may buu haya kimiday waxyaab may binaadan ka may buu beddel kor may buu haya iyo kimiday marka insha Allah wasiirka may ka oosanahay inuu soo dardar geliyo walaay may buu component may buu sports lan kasay inuu may buu dardar geli ama bolin kubad aqta haatoy ama may raayso basketball ki haatoy dhamaan tii may buu walaay may buu ciyaar lan kasay insha Allah sanadkan gudashii may rajaynahay isbartiimadan oo lagu qulhey may buu carpet ki may raayso lan fidiyay meel may buu haato orod may buu lan suubiyay dhamaan may buu walaay may buu baahay tii lagu suubin insha Allah way rajayn wasiirkan insha Allah may ka rajaynahay inuu soo horo waskuli fudud may buu kalsooni badan may buu ayaa ka qabna insha Allah marka ay oo may buu eedan ka mahadnaqaan iyo lan alaalan may buu deeqdan beesad may buu bimay buu eedan ka mahadnaqaan insha Allah bulshada iyo may buu war may buu eedan ka faa'iidoon eedan ma salaam. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cali Dhuuxo Maxamed oo gudaha garoonka kubadda cagta degmada Baydhabo kula kulmay gudiga xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo ayaa wuxuu ka codsaday in si daacadnimo ah loo shaqeeyo. Wasiir Cali Dhuuxo Maxamed ayaa kadib dhagax dhiga waxa uu ka hadlay dadaalada wasaaraddu ay ku bixin doonto in la dhiso garoonka kubadda cagta degmada Baydhabo. Bismillaahirrahmaniirrahiim maanta waxaa farxad ii ah in aan dhex taaganahay garoonkii kubadda cagta ee Dr. Ayub oo uu socdo horumarkiisii lagu kaabayay kaabayaasha noocyada kala duwan ee isbartiibada u baahan tahay. Waxaa dhinaciiga taagan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda iyo gudoomiyihii degmada iyo gudoomiyihii sportiska ee degmada iyo qaybihii kala duwanaa ee wasaaradda.
waxaad ogtihiin markii laga hadlayo sportivo sportivo waxay u baahan tahay development aad u tir badan. Haddirtaan waxaan wareejinay derbigii lagu xindaabayay abniga iyo dhismaha Dr. Ayub Stadium. Haddirtaana waa feeskii labaad ee lagu dhisaayo xuquuqda ay leeyihiin ciyaartooyda oo ah meel ay ku qubaystaan, meel ay dharka ku beddeshaan, qol lagu masaajeeyo, qol ay dhakhaatiirta ku arkaan ayaa maanta waxaa la dhagax dhigayaa in feeskeedii labaad dhismaheeda uu bilowdo. Feeska saddexaad waxaan rajaynaynaa in aan helno garoonkii saxda ahaa ee kubadda cagta lagu ciyaarayo annaga oo la kaashan doono guddoomiyaha degmada iyo qaybaha kale ay qusayso arrintaas iyo xiriirada kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo maanta nagala qayb qaadanayso in ay dib u dhiskan wax ka geysato. Waxaan ognahay isboortiska inuu muhiim u yahay soo celinta nabadda iyo hagitaanka dhallinyarada deegaanka degan. Aad ay farxad iigu tahay mar labaad mari saddexaad, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa iyadoo caafimaad la qabo gacmaha aan isaysano inaan ka qayb qaadano dib u dhiska dhallinyarada. Isbartiibooyinku waa badan yihiin, annaga hadda ka wasaarad ahaan ma focus garaynayno oo targetkeena ma ahan kubadda cagta oo keliya. Waxaan rabnaa inaan horumarino kubadda kolayga, waxaan rabnaa inaan horumarino kubadda tenniska, waxaan rabnaa inaan horumarino kubadda tenniska miiska, waxaan rabnaa inaan horumarino orodada. Waxaasoo dhan hadduu Ilaah yiraahdo waxay ka qayb qaadan doontaa xasiloonida nabadeed ee dalka laga raadinayo. Dowladduna ma shaqayn karto haddii aysan dhallinyaradu oo ah dadka ugu badan ee maanta Soomaaliya ku nool haddii aysan ka qayb qaadan dhisidda. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinayaa mar kale kasoo qaybgalka iyo hawsha adag aad dalkii dadka u haysiin. Hawshan ayaa noqon doonta waxqabadkii ugu horeeyay ee wasiirka cusub. Tan iyo markii uu la wareegay xilka wasaaradda, waxaana la filayaa in uu la imaado isbeddel lagu horumarinayo dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharraf, JTV, Baydhabo.